kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal meel walba adduunka ka joogtaan kuna soo dhawaada muuqaal aan kaga hadli doono imise lacagaha ayaa la siinayaa ciyaartooyda talyaaniga ee ku guulaysteen koobka yuuro sidoo kale imise lacagaha ayay heli doonaan xulka labaad gale ee england kadib markii ay rigoorayaasha ay ku garaaceen qaranka england ee ay ku guulaysteen tartanka yuuro 2020-ka xulka qaranka talyaaniga ayaa mid walba gaarkiisa loo siin doonaa lacaga 400,000 oo yuuro ah taasoo ay ku helayaan guushii ay ku soo hoyeen koobka talyaaniga oo sanadkii 2006 ku guulaysteen koobka adduunka ayaa sanadkii 1968 ay ugu dambeysay inay qaadaan yuuro waxayse xaqiijisteen markoodii labaad ee helaan abaalmarintan roberto muzini ayaa isku aroosday ciyaartooye bandhig wanaagsan sameeyey oo dib u soo celiyey sharafta talyaaniga oo sanadkii 2018 ka haray koobkii adduunka oo ay ka soo qayb gali waayeen sida uu qorayo wargeyska la gaseeta del sporti heshiis uu qalinka ku duuday madaxweynaha xiriirka kubadda cagta talyaaniga ee gabriele gravina ayaa uefa la sii gaaray heshiis si la mid ah xiriirada kale waxaanu heshiiskana dhigayay in ciyaartooyda waddamada tartanka ka qaybgalayay loo qaybiyo lacag gaadhaysa 99 milyan oo yuuro waddanka ku guulaysta koobka ayaa lacagta ugu badan ay helayaan ciyaartooydiisa waxaana laacib kasta la guddoonsiin doonaa lacag dhan 250,000 oo yuuro oo toos ah uguna imaanaysa xiriirka kubadda cagta yurub ee uefa f a-ga talyaaniga ayaa isaguna siin doona ciyaartooy kasta lacag gaadhaysa 180,000,000 oo liiro oo u dhiganta 90,000 oo yuuro ciyaartooyda xulka england ayaa iyaguna mid walba helaya lacag dhan 200,000 oo yuuro maadaama ay ku dhammaysteen kaalinta labaad ee tartanka yuuro 2020-ka xulka qaranka talyaaniga ayaa sanadkan isbeddel weyn sameeyey maadaama intii uu soconayay tartanka yuuro 2020-ka bandhigyo waaweyn uu sameeyey waxaana dib loo arkay in talyaaniga uu xitaa qayb weyn uu ku yeelan doono koobka soo socda ee adduunka waxaan roberto muzini lagu ammaanayaa xidigaha jiilka dahabiga ah ee uu soo saartay talyaaniga ayaa rigooryaal kaga qaaday xulka qaranka england kadib rigooryaal laisla gaaray waxaana ugu dambeyntii rigooryaasha iska khasaaray saddexda xidig ee england ka soo jeedaan laba ka mid ahna ay ka tirsan yihiin kooxda manchester united waa marcus rashford saka oo arsenal ah iyo weliba sanjo oo ku biiray manchester united gudahan intaas ayaan kusoo afmeeraya falaqayntii aan ku sameynayay lacagaha ay helayaan xulka ku guulaystay koobka iyo xulkii galay kaalinta labaad isma dhaafno.